beesha caalamka ayaa ku baaqday in lasoo afjaro qalalaasaha ka aloosan dalka suudan xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa si adag u dhaleeciya dagaalka ka qarxay suudan ee ay ku hirdamayaan hogaamiyaasha ciidamada ee suudan iyo kooxaha taageerada deg dega waa inay si dhaqsaa xabajoojin u sameeyeen islamarkaasna ay dejiyaan bilowga wadahadal xal loogu helayo xiisadda dagaal in ka badan boqol-iyo siddeetan qof ayaa ku dhimatay intii dagaalku ka qarxay maalintii sabtidii ururka carabta ayaa maalintii axadii kulan deg dega ku yeeshay magaalada kaahire ee dalka masar kaasi oo loogu baaqay in si degdega xabadda loo joojiyo masar ayaa dhinacyada ugu baaqaysa in si degdega ah loo joojiyo dhiigga ciidamada ee ku daadanaya iskahorimaadka iyadoo oo la eegaya badbaadinta shacabka oo la qadarinayo nolosha shacabka dadka reer suudan masar ayaa xidhiid qotodheer la leh hogaamiyaasha milatariga waxaana dejiya shaxda dagaalka sacuudiga iyo imaaraadka carabta ayaa dhankooda si dhow xidhii dhula leh alburham iyo dangalo kuwaas oo ciidamadoodu ka berbar dagaalamayeen yeman dalalka dariska ee kenya south sudan iyo jabuuti ayaa qorsheynaya inay u diraan madaxweynayaal si ay u caawiyaan joojinta dagaalka maraykanka iyo ingiriiska iyaguna ku baaqay in si deg dega loo joojiyoy qalalaasaha oo curyaamiya guud ahaan sudan ra-iisul wasaaraha ingiriiska ayaa isaguna soo jeediyey in si dhaqsaa loo soo gebagebeeyo qalalaasaha laguna soo noqdo miiska wadahadalada